cudurradeennu dee waa in Soomaali isdisho Soomaalina isdishayadu waa cudurradeenni mid ka mid ah laakiin oo nagu soo kordhay oo aad u xun oo aad u liita waxa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa ku huray oo banaankaas ku taagan oo habeenkii dhaxanta ku seexda oo maalintii qorraxda ku taagan oo adiga ku difaacaya inaad qalato wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyay ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen dadkaas dad laayame ah waa dad qalato waa bahallo dad qalata way dadka qashay way marka ayaan daro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga ku dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin ku taagan oo ku aaminay oo kula jooga ina inta qabato disho googoyso foolxuma ka xun oo soo marta ummadan ma jirto waxa waaye arintaas dad qalatanimada bahalnimada Soomaali wax laga filayo ma ahayn qabiil ha isu disho ha isturturto laakiin ila hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna ma waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee balaay musiibooyinka inagu soo kordhay ayay kamid tahay arintaas dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha dadkaasi diin ma dhawrin oo dal ma dhawrin oo dad ma dhawrin midna ma dhawrin runtii waa arin aad u foolxun si degdeg ah ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas malaha kuwaasi qabiil malaha qoys malaha qaraabo malaha markay timaado in dadkaas sharciga loo horkeeno dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan oo ku gacansiyaan si dadka sharciga loo horkeeni lahaa askartu wax ay u dhimanayaan saan sheegay difaacin ay u dhimanayaan ay u taagan yihiin waa hanti qaran waana khad ahmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed wax loo dul qaadan karana maaha dhanka kale arintan iyo keyskan waxay u taalaa dawladda heer federaal iyo heer state labadaba waxaana waajib ah in dadkaas dawladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah sidaan sheegay qabiil iyo qoys uma taalo tani ciidanka qaranka ayay arintani ku dhacday waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa sharciga loo horkeeni lahaa dawladda waxa arintan ama keyskan dhibanow ah qaranka dhibanow ah waanu tacseenayaa wiilashaas hooyooyinkood aabayaalkood xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waanu tacseenayaa waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariis janno waxaan uga tacseenayaa qaranka waxaan uga tacseenayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacseenayaa waxa waajibna u ah dhamaanteen arintaas in laga gilgisho dadka Soomaaliyeed way ka duwan tahay qabaa'ilkiis dagaalamaya waligeed la yaqaanay way ka duwan tahay case kasta in lagu xadgudbo askar Soomaaliyeed kuba shalay 300 kilomitir ka badan duulay askar Soomaaliyeed ku xadgudbay kuwana haday ayagoo waliba marti ah socota qalqalanayaan marka dhaqanka noocan waxa weeye hadeertan aan bilownay waa arin aan loo dul qaadan karin waa arin ay tahay runtii in la isku ciqaabo way